maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanka ayaa si buuxda u taageertay amarkii uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump sanad ka horka oo ku aadanaa in laga mamnuuco muwaadiniinta dalal muslim ah oo gaaraya shan waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. John Roberts oo ah guddoomiyaha cadaaladda ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in amarkan uu ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanka, isla markaana muddo uu soo jiitamayay kiiskan iyaduna ay si buuxda u taageereen shan ka mid ah sagaal garsoore oo maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanka ka tirsan. Xayiraadan oo bishii Sebtembar ee sanadii 2017 uu u gudbiyey maxkamadda ayaa maantay oo Arbaca waxaa si buuxda u ogolaatay go'aankii maxkamadda ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Dalalkan laga mamnuucay inay muwaadiniintooda gudaha u soo geli karin Mareykanka ayaa ka mid ah Iran, Liibiya, Soomaaliya, Siiriya iyo Yemen. Dhammaan shantaasi waddan ayaa ah dalal muslimiin ah, iyadoona kol hore xayiraadan uu ka qaaday dalalka Venezuela iyo waqooyiga Kuuriya oo markii hore dhammaantood xayiraadan dhanka socdaalka uu ku soo rogay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Hadalkan ay shaacisay maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa daqiiqado kadib madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo wareysi siiyey telefishinka CNN ee dalkaasi laga leeyahay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: The ruling shows that all of the attacks from the media and the Democrat politicians are wrong and they turned out to be very wrong. I want to thank majority leader. Go'aankan ay soo saartay maxkamadda sare ayaa muujinaysa ifafaallo wanaagsan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan xeer ilaaliyaasha maxkamadda sare ee sida wanaagsan u ansixiyay go'aankan. Tani waa guul u soo hoyatay dhammaan muwaadiniinta Mareykanka. Maanta waa maalin gaar ah. Politicians are wrong and they turned out to be very wrong. I want to thank Majority Leader Mitch McConnell for his years of work. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii hore go'aan ka soo saaray dhowr waddan oo muslim ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Haddaba aan dhageysano hadalkii uu jeediyay Trump sanad ka hor. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States. Anigo ah, Donald J. Trump, waxaan si buuxda u shaacinayaa in dalalkan ee muslimiinta ah ay muwaadiniintooda mamnuuc ka yihiin inay u soo talaabaan gudaha Mareykanka. Mas'uul kama noqon karno ilaa aan si wanaagsan kaga ogaanayno waxa ka socda dalalkaasi. For a total and complete shutdown of Muslims entering the United States. Until our country's representatives can figure out what the hell is going on. Intaasi kadib waxaa sara u sii kacay tarxiilidda muwaadiniin fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo qaab magangelyo ah u tagay Mareykanka, iyadoona qaarkood ay sheegeen intii ay